Biyuhu waa nolol. Helida biyo nadiif ah waxaa loo maraa dhibaatooyin badan. Waxaa lagu kharash geliyaa lacago badan, waxaana loo galaa masaafo dhaadheer si bulsho walba loogu diiqi lahaa biyo nadiif ah oo tayeysan. Magaalada Banissa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn ismaamulka Mandera. Tani intii la aasaasay dowladda Kenya iyo midda ismaamulada, magaalada Banissa calaf uma yeelanin in ay hesho mashruucyo lagu harad reebayo bulshada, balse dhowaan ayay ahayd in deegaanka dowladda ismaamulka u hirgeliso mashruucyo lagu qodayo ceelal badan si loo soo afjaro baahida loo qabo biyo nadiif ah. Horaantii magaalada waxay ka biyo cabaysay war oo muddo dheer qodan. Wartaana waxay buuxsami jirtay ama ay biyo soo geli jireen waqtiyada roobka oo keliya. Markuu waqtiga roobka tagana ama abaarta ay soo gashana, biyahan way dhammaanayaan, wayna adkaanaysaa in biyo dib loo helo. Deegaankan horaantii halkan iyadoo ay biyaha ay ka cabi jireen, waxaa dhici jirtay in biyahan waqti markuu ku jiro in uu galo bahalo, kuwaasoo ay bulshada xanuun ka qaadi jiray. Waxaana dhici jirtay in muddo kadib la nadiifiyo. Dowladda ismaamulka Mandera, wasaaradeeda biyaha horkacayo mudane Maxamed Cali Maqaar ayaa wado maalmahan dadaalo lagu qodayo ceelal si bulshadan looga heli lahaa ceelal lagu tiirsanaani karo. Maadaama biyo oo ceel ay jirin oo dadka reebanaysa Kenya xurumeeda ay war cabi jireen, warta dee warta biyaheeda waxay ku xidhan yihiin roobka. Roob haddaa la way biyaha waa yaraanaya. Markaas roobdeen dadka waswaas badanaa ku dhashay. Markuu daana baxaa kala beedo waxaa kale la dhahaa biyaha waa dhiiqa ama biyaha waa wasaq. Marmar cagaar bay noqonayaan dadkii ah dee meelihii meelaha musqulo badan ma lehe ee warta dhacyada maaragtay aa musqul loo tagaa wasaqdii warta ay gelaysaa. Marka marmar calo xanuun. Marka waxaa waaye annaga haddii aan nahnay Mandera County Government waxaan isku dayaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa oona maanta ka dacoysanay oo beryahanba culummada ay u fadhidid sidii ceelan looga heli lahay magaaladan. Ceelka ugu horreeya waa kan mid kalaa jira ima saddexdaa jira kulli waa la qodaa sidaan maartay annaga aan ugu baganno oon u dadaalna. Bulshada reer Banissa oo ay farxad weyn ka muuqatay ayaa soo bux dhaafiyey goobaha ay ka socotay shaqada, waxayna ku duceysteen in ay helaan biyo. Sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen mashruucan ayagoo sheegay in ay garab taagan yihiin dowladda ismaamulka. Horta annaka reer Banissa haddaan ahan dhibaato weyn ayaan biyaha u soo marnay. Dhibaatada u soo marnay warti waa arkaysin biyo la'aana lagu jiraa sidii dameer aan ororinayno iyo jargeemaha oo dumarkii kulli ay ku rafaadayeen qaaraa jirta. Mar hore waxaa jiri jirtay oo dumarka hata wax kale iska dhaafay uur caloonshilma ay ku haystaan oo ka soo dhirdeen. Haddi nicmadan haddii nala keeno biyahan hadduu Ilaahay noo sakiro oo aan helno, waxaan rabnaa in ay dowladda nagu dadaalaan ilaa 400 oo ay gaarayso oo mitirka inagu dhuftaan oo biyahana loo soo saaro. Iyadoo ay jirto abaaro ay saameysay dad iyo duunyo, deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada biyo la'aanta ka jirto, balse dowladda ismaamulka Mandera ayaa soo saartay qorshooyin lagu waraabinayo dadka iyo duunyadaba, iyadoo ay ugu deeqday booyado biyo u dhaamiyo. Abaar weyn baa jirto waddanka, 300 meelood baan biyo u dhaaminaa oo 100 meelaha xoolaha biyaha loogu geeyo durusha ay yihiin. 200 waa magaalooyinka yaryar, wixiina county government 38 booyad oo 9 ay ku dowladdiin 29 ay ku oo shicibka la kireeyay yihiin aabi aan u qaada aa lagu qaadahaya. Marka waxa way dadaal baan muujinahayna Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaad roob noo keena. Annaga waxaan ku dadaalaynaa marka daanyeerta ma aragtay magaalada agagaarkeeda inaan biyo ku siin. Haddee marmar waxaa la yidhi bini'aadamka marka ay naxariistiisa yar ay yaraad xayawaankaas awgiisa aad Ilaahay ugu naxariisna. Taas aanan ma dhihin aayadaha qur-aanka baa sheegay. Marka inay baaba'aan adoo fiirinin waa laga fiican yahay. Hadda dadaal oo keliya ayaa la wadaa, waxaana la rajaynayaa in lagu guuleysto mashruucan si loo haraatiro dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Banissa iyo qaybaha kale ee ismaamulka. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed AK Brem, warbaahinta Star, magaalada Banissa, xarunta ismaamulka Mandera.